gudoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal siyaasiga caanka maxamed aadan suldaan ayaa maanta waxaa si lama filaana loogu dhex arkay shir xisbiga kulmiye ama xisbi xaakimka kulmiye uu ku qabsaday magaalada Buurama looguna qabtay taageerayaashiisa. Xisbiga kulmiye ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu boorka ka jafo yacni taageerayaashiisii inuu soo laba kacleeyo maadaama de hawluu taallo oo markay ururadaya waxaan soo kala baxaan dee xisbiga kulmiye looga baahan yahay inuu laftirkiisu u tartamo. Dee maanta boorku ka jafay maalmihii dhoweyna magaalooyin kale Soomaaliland buu ku qabtay barnaamijyo iyo xaflado. Marka xisbigii kulmiye hadda waxa uu bilaabay inuu dib yacni isku soo abaabulo, inuu dib usoo kaco, inuu dib yacni dee hurdadii dheereed ee uu galay inuu kasoo tooso ayuu bilaabay. Marka waxa maanta lagu dhex arkay kulankaasi wadatashiga bulshada iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka awdal, gudoomiyihii hore xisbiga wadan ee gobolka awdal maxamed aadan suldaan, ninkaasoo ahaa siyaasi aad saameyn badan, nin mucaarad ku ah xukuumadda Soomaaliland, shaqsi mayal adag, shaqsi danaha gobolka awdal si weyn uga hadli jiray, laakiin maanta kulmiyuu galay, xisbiga kulmiyuu galay, xisbi xaakimkii kulmiyuu galay, maxamed aadan suldaan tareenkii kulmiye ayuu dabada qabsaday, tareenkii kulmiyuu iska laalaadiyay, yaa halkaasuu raacay. Dee ma garanayo inuu adeerkii wasiir maxamed xasan sacad saajin uu raacay iyo inuu dee afkaartiisa iyo fikirkiisa ku raacay labada ma moogin. Dee maxamedow halkii uu adeerkaa ku jiray uu wasiirka ka ahaa ee weliba gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye ka ahaa haddaad raacday dee waanu hambalyaanu kuleena hore u soco bal waxaad ka keentaan u eegna kulmiye mucaaradnimadaad ku roonayde maxamedow kulmiye waxaad ka keentaan eegna yaa dee dad badan oo ku taageeri jiray maanta waxay yeelayaan moog inay dee kula socon doonaan iyo yeena tareenkaa ka hadhayaan anigu ma garanayo maxamedow. Maxamed aadan suldaan nin saameyn labaad ahayd, nin siyaasi soo ballaaran baad ahayd, nin waxaad ahayd mayal adag, nin waxaad ahayd da siyaasiyiintu isbabedelaanay isbedelkiibaa ku helay kulli inaad adeerkaa raacdayna waa suurtagal. Adeerkaa maxamed xasan sacad saajin wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye inaad raacdayna waa suurtagal iyo inaad wada hadasheeno aad wax isku ogaateen taasina dee waa dhacd waa suurtagal oo idinkaa tola. Dee haddaad tolkaa raacday dee maxamedow hambalyaanu kuleenahay hore u soco kulmiye dee waa inuu xilku u dhiibaadi xubin ahaan maysid waa inaad kulmiye xilka yeeshaa. Haddii kale iska tag oo xubin ka noqo dee anugu waxaasi waxaan ka yeelaya maaha kama yeelay. Siyaasaddu waxay leedahay xanaf shirarbaa ka soo socday inuu tirtiray shirarkaas socday iyo meeshaas socday haddana baa ilaa arkaysaa aragti kala duwan oo siyaasadeed ugu yaal walow shirkaa maanta ka socday burco anigu markaan u fiirsaday ayaan aad ugu fiirsaday waxaan la yaabay shirku wuxuu dhaliilayay muddo kordhinta madaxweynaha ayuu dhaliilayay. Waxaan la yaabay shirka madaxdiisiina laba sano loo kordhiyey shirka madaxdiisii dhaqankana laba sano ayaa loo kordhiyey shirka caabanaya la muddokordhin laba sanaa oo isagina muddokordhin sameeyey waa iyadoo waa arin yacni waxyaalaad la yaabayso